Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu da wadayaal ku soo dhawaada qaysi rahma channel asxaabteenu cusub soo dhawaada asxaabta ka soo reesayna aad baad u mahadsantihiin guud ahaan cid walba soo booqato channelka qaysi rahma walaalayaal aad baan idinka mahadcelinaynaa kulanti waxaan u wanaagsan da wadayaal mar kale waa barnaamijkeenni ku soo dhawaaw Canada welcome to Canada qaabkee si sahlan waqti fudud gudaheeda aan ku iman karaa dalka Canada aan ku noolaan karaa ka shaqeysan karaa إن شاء الله تعالى برنامج كاسي قيبتا أقوه الرئيسي وحان كفيرين أما كسو قادنني إكسبريس إنتري ولوغو تلقلي دادكا وحبرتي أما حرفاد له ومركا دالكا نماضو وبهنين وحلبرو أما تريني لسيو أما تقبر لسيو شاقو هوريكا قلايو ودالكا كسو كردينايو دقالة amma dhinaca dhaqaalaha dalka wax ku soo kordhin karo ayaan ka hadalay waxyaalaha laga rabo iyo su'aalaha la weydiin doono iyo istabiyada qofkaasi qaadi doono ayaan ka hadalay wali kamanaan hadlin applicationka qaabka loo buuxiyo iyo fiiga waxa laga rabo manaan ka hadlin insha Allah qodobba kasta markaan dul istaagno aan ka hadalno waxaan soo qaadan doonaa qodob kasta applicationkiisa qaabka loo buuxiyo qiyaas ahaan intuu qaadan lahaa muddo uu qaadan lahaa iyo tallaabooyin ka xiga insha Allahu ta'ala dhammaantood qodobada qodobadan soo qaadanay dhammaantood waan ka hadli doonaa ama waan idin soo gudbin doonaa balse marka ugu horeysa waxaan sameynaynaa waxaan rabnaa qodobada inaan idin soo bandhigno waxyaalo laga rabo iyo qaabka wax u dhacayaan ama istabyada qaadi lahayd ayaan insha Allah ta'ala idin sharaxi doonaa qodobada markaan dhameyno application ayaan gudbi doonaa insha Allah ta'ala family sponsorshipna wax yar ayaan ka hadalay ma ku dheeraan sababtoo ah family sponsorship waa la wada yaqaanaa dadka intooda badan way yaqaaniin waa kan hooya ama aabba ama awoowa ama ayeeyo walaalka walaasha xaaskaaga saaxiibta ama saaxiibka aan ku soo qaadno oo aan dalkan ku keenno intaas oo dhan waxaa la isku yiraahdaa waa family sponsorship taasi waa waxa oo maaragtay familiar ah oo dadka wada yaqaanaan dadka haysto opportunity gaasna sharaxaad ma baahno application uu buuxinayaa kadibna inta loogu talagalay inuu sugayo qofka waa loo keenayaa saan hore idin sheegay qofku waa inuu noqdaa Canadian citizen ama dadka dalkan u dhashtay oo loo yaqaano First Nation dadka loo yaqaano family sponsorship intaas ayaan ugu gudubnay kuma dheeraanayo maanta intaan kasoo qaadan karo ayaan soo qaadanayna qodobada waxaan ugu hormarayaa provincial nominee provincial nominee wuxuu similar la yahay ama aad shabahayaan express entry balse provincial nominee wuxuu ka duwan yahay express entry kani waa gobol waaye Canada wide ma ahan Canada oo dhan ma ahan waa gobol gobolkaasi hadduu ku codsado ama ku keeno shaqaale ahaan qof wax bartay oo iskuul dhameeyay oo xirfad leh shaqaale ahaan qof gobolku markuu ku keeno gobolkaas ayaa degaysa gobolkaas ayaa ka shaqeynaysa waxaa la rabaa gobolkaas inaa dhaqaalaha gobolkaas wax ku soo kordhiso marka waa un gobol kaliya Canada oo dhan ma ahan tusaale ahaan Ontario haday ku soo qaataan Ontario umbaad joogeysa Ontario umbaad wax ku soo kordhineysa dhinaca kale barnaamijka qaybihiisa kale waa isku mid kan aan ka soo hadalay balse kan waa un gobol dhinaca kan kale uu yahay Canada wide ama dalka Canada oo dhan kaasina halkaas aan ugu gudbayaa maadaama ay isku mid yihiin waxaan ka hadlayaa insha Allah ta'ala caregivers caregivers waa barnaamij aad iyo aad u muhiim ah waa qodob aad iyo aad u muhiim ah oo aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed intooda badan way ka faa'iideysan karaan bisha June 18ka sanadkii la soo dhaafay 2019ka waxa ka bilaabday waxa Canada opportunities siisay ama fursad u furtay dadka inay iman karaan dalka Canada ama qofka Canada joogu inuu dalban karo qof dalka kale ka keeni karo qofkaasi oo aan noqon doono qofka ilmihiisa heen doono ama haduu yahay qof waayeel ah gacan u baahan qofkaasi waayeel ah qof heen doono ayaa opportunity loo furay oo la keeni karaa dalka dibadiisa laga keeni karaa shuruudda ku xiran labadani waa inaad buuxisaa shuruudyada ku xiran oo dhan
haddaad tahay qofka danaynayo inuu Canada imaado, waa inaad buuxisaa shuruudyada laga rabay oo dhan. Dhinaca kalena waa inaad haysataa warqad caddeynaysa inuu qofku dalbaday aad dalka Canada aadi doontid, ama ilmaha u hayn doontid, ama qof waayeel ah aad hayn doontid. Kadib warqadda marka caddeynaa keento, work permit ayaa lagu siinaya oo temporary ah, ku meel gaar ah. Work permitkaasaa ku imaanaya, ku shaqaysanaysaa. Ma ahan tani resident ahaan, ma ahan shaqaale ahaan ayaad ku shaqaynaysaa ama la joogaysaa dadkaas aad u imaaday inaad u shaqayso. As long as dadkaas heshiis aad tihiin ama dadkaasi kuu baahan yihiin, waad joogi kartaa, balse work permit kuu dhaca markuu dhacaba mar walba waa inaad application cusub buuxisaa, aan cusboonaysiisa ama renew ku samaysaa. Shaqadaasi muddo dheer marka la joogto, experience-gaaga aad dhisto, xirfadaada aad dhisto, muddo kadib waxaad fursad u helaysaa inaad work permit buuxiso, saad dalkan usii joogto. Shaqadan keliya ma ahane shaqooyinka kalena aad ka shaqayn karto ayaad fursad u helaysaa, balse intaasi aad joogto waa inaad dhistaa relationship-kaaga adiga iyo dadkaad u shaqayso, iyo dalka Canada inaad dhib ka galin ama wax dhibaato aadan geysanin. Shaqada si fiican u qabatid, hadhow wax fiican lagaa sheego. Muddadaasi haddii wax fiican aad samayso, waxaad buuxinaysaa permanent resident, kadibna waa lagu ogolaanayaa inaad dalkan joogto, aad ku noolaato, aad ka shaqaysato. Haddii aad hore uga shaqayso shaqooyin noocan dalkaaga, Soomaali ha ahaato, Kenya ha ahaato, Sacuudi ha ahaato, caregiver ama dadka ilmaha hayo ama dadka dad waaweyn hayo ha ahaato, haddii aad hore xirfad u leedahay ama aad experience aad leedahay, experience-gaas aad dalkaas ku leedahay waa lagu tirinayaa, waxaa lagu darayaa experience aad maaragtay Canada aad intaad joogto aad qabatay. Permanent resident markaad buuxiso, work experience-gaaga marka la qiimeynayo, inta aad Canada joogtay iyo inta dalka aad joogtaydba meeshaad ka imaaday, labadaba waa la isku darayaa haddii aad hore u shaqayso shaqo noocaan oo kaleeto. Sharciga dalka markaad buuxinaysid ama permanent resident markaad buuxinaysid, waa inaad shaqadaada aad soo martaa caregiver-ka ama qoladaad u shaqayso aad soo martaa qaabkaas ku buuxisaa, si madax bannaan oo dad qofada soo gale oo kaleeto ama si kale laguma ogolo, waa inaad programkan ku buuxisaa. Taasina shuruucdeedu waa inaad ugu yaraan 2 sano ka shaqaysaa Canada, same occupation, shaqadan oo caregivers ama ilmo lahaayo ama dad waaweyn lahaayo, muddo 2 sano waa inaad Canada ka shaqaysaa intaadan work permit buuxinin ka hor. Work permit markaad buuxinayso, haddii lagu ogolaan waayo, option kale ayaad haysataa markaasi through immigration. Waxaa jira programyo kale maadaama aad already Canada joogtid, shaqada aad u joogtid ama aad rajaynaysid inaad sharci ku heshana aad ku heli waaysay, jidad kalaa jiro markaas lagu ogol yahay aad buuxiso permanent resident-gaaga aad u hesho. Muhiimaddu halka waxaa waaye, mar un waa inaad Canada imaadaa, noocay rabta ahaato, mar haddaad meesha soo gaarto, programkaas aad ku socotay haddii lagu sii waayo work permit programyo kale oo fara badan ayaa jiro. Mar haddii aad dalkan imaanto, way sahlan tahay inaad hesho work permanent, laakiin muhiimaddu marka ugu horreyso waa inaad eligible noqotaa, aad dalkaa joogto kasoo baxdaa, Canada ku ogolaadaan, aad carriga Canada marka ugu horreyso aad imaadaa. Mar haddii aad meesha soo gaarto, waa la hubaa inaad sharci helaysid. Programkaad aad wadatid hadduu shaqeyn waayo, mid kale aad galaysaa, mid kale hadduu shaqeyn waayo, mid kale aad galaysaa. Marba Canada dadka inta imaaday ma celiyaan, fursad badan ayaa la siinayaa, waqti badan ayaa la siinayaa, albaabo badan ayaa u furan qofku inuu ku guuleysto inuu dalkan joogo. Marka weli manaa maqlin, mana la sheegin qof Canada imaaday oo Canada laga waday isag oo dambi gelin, isagoo waxba galabsanin, sharci loo diido oo dalkiisa lagu celiyo ma jiro. Barnaamijkan aan soo sheegay bisha June 18 sanadka 2019 waxa ka bilowday Canada way joojisay qofku inuu dalka kale kasoo buuxiyo programkan caregiver-ka, temporary foreign worker program qoro la yiraahdo. Kuwaas haddaad soo martina lama ogolo, waa la joojiyey, 2019 ayaa la joojiyey. Waxyaalo badan ayaa isbedelay sanadka lasoo dhaafay 2019, balse programka weli wuu furan yahay. Wuu u furan yahay qofka Canada joogo inuu buuxiyo oo keensado qof ilmo u hayo ama qof waayeel hayo, ama tusaale ahaan aabba ayaa xanuunsan dalkan ayuu joogaa, qof hayo ma haysto, dadka kalena ma rabo inay hayaan. Marka caddeymaha aabbaha inuu ku baahan yahay unbaa la rabaa, ama adeerka ama abtiga, warqadaa lagu buuxinaa oo lagu dirayaa, waad imaanaysaa adaa intaad ku haynaysaa.
sidoo kale odayaal ilmaha yaryar dadka tusaale ahaan qoys ilmo badan haysto 5-7 ciyaal haysto oo dalkan joogo aabe iyo hooyaba shaqeeyaan ilmaha dad u haayana aysan haysanin dhinaca kale dheekeerka ama meesha ilmaha la geeyana ay rabin waxay dalban karaan qofka afrika joogo kenya soomaaliya sacuudi meelay rabta ahaato ayuu dalban karaa qofkaasa rabaa inaan keensado oo ilmaheyga guri iigu haayo ma rabo ilmaheyga inaan geeyo dheekeer inaan rabo inaan qof kale u wacdo ma rabo hadduu yidhaahdo sababtu u diidan yahay caddeymaha keeno xagga dhaqanka ha ahaato diinta ha ahaato wuxuu rabo ha sheego haddii waxa macquula uu keeno qofka ilmaha u hayn lahaa afrika waa looga keenayaa si deg degna waa loogu keenayaa processkiisa iyo dhibkiisa waxa loo marayana waa wax aad iyo aad u sahlan waa programka ugu sahlan ay soomaalidu isticmaali karaan programkan ayaa ka mid ah runtii gabdhaha ama dadka ka shaqeeyey dalka sacuudi carabiya ha ahaato kenya wadamada kale ka soo shaqeeyey as a care giver ama child care ama ilmaha aad soo hayso ilmo yaryar ama dad waaweyn aad caawin jirtay opportunity fiican waaye balse muhiimadda dadka canada joogo inay codsadaan qofkaasi anuu i imaanayaa ilmuhu i hayn doonaa ama dadkaasi waayeelada ah ayuu hayn doonaa inay dhahaan oo dalbadaan saas maaragtay ugu sahlan oo ku imaado taasi waa caregivers insha allahu tacaala details application si loo buuxiyo fiiga wax walbana waan ka hadli doonaa insha allah barnaamijka waxaa xigi doono barnaamij aad iyo aad u muhiim ah rural northern immigration pilot barnaamijka waa very important dadka hadda ayaa la qaadanayaa shaqooyinka dalka canada ama kambaniyaal canada ku yaallo ayaa dadka qaadanayo waxaan rabaa application koodana si degdeg ah inaad buuxisiin insha allah barnaamijkaas markaan soo gudbiyo isla markiina barnaamijkaas markaan soo gudbiyo applicationna waan raacsiinaya maadaama kani uu yahay barnaamij hadda taagan oo si degdeg ah dad loo baahan yahay bishan january aan ku jiro february april ilaa may dad badan ayaa la qaadanayaa kambaniyaasha dadka qaadanayo ayaan idiin soo gudbinayaa kadib kambanigaad buuxinaysaa resume aa u direysaa jawaabun baan ka sugay insha allahu tacaala tani si faahfaahsan ayaan ka hadli doonaa video xiga waa muhiim qof walba wuu ku guulaysan karaa qof aan waxbartay qof aan waxbaranin qof walba boos ayaa loo hayaa barnaamijkaasi waa muhiim insha allahu tacaala qodobkaasi waa muhiim la socda videogan ayuu xigi doonaa kan maanta intaas ayaan ku joojinaynaa insha allahu tacaala waxa su-aal hadday jiraan insha allahu tacaala hoos comment ku qora waan idinka jawaabi doonaa aad iyo aad baad umahadsan tihiin fadlan haddaad ku cusub tahay channelka qaysi raxma subscribe taabo gambaleelkana ku dhufo saad u hesho notification tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal waxaan idin rajaynayaa nabad iyo nolol assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu السلام عليكم.